madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay munaasibad ballaaran oo loo qabtay dafcaddii shanaad ee ka qalinjabisay jaamacadda timcadde ee magaalada gabiiley ee xarunta gobolkani gabiiley. munaasibaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay kala qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. gudoomiyaha jaamacadda timcadde ee magaalada gabiiley doctor cismaan aw yuusuf magan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka jaamacadda oo ugu horeynba munaasibaddani qalinjabisay binta ahayd ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay. Anaya ujeedada jaamacadda timcadde loo aasaasay waxaa kow ka ahay baahida gobolku u gabay aqoon heer jaamacadeed, taasi oo iyada ka hor ay u geli jireen safar dheer iyo guuritaan badan oo qabsaday madaxweynaha gobolka. maanta baahidaasi jaamacaddu way suubisay oo ma jirto cid u guuraysa waxbarasho jaamacadeed awgeed. farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan la qaybsanno farxadda ardada dufcaddii shanaad ka qalinjabinaysa jaamacadda timcadde. waxaanu leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. waxaan jecel lahay in aan ilaaha u weydiino iyaga iyo waalidiintii iyo macalimiintii ku soo tabcayba inuu ilaahay ka abaalmariyo sacabka la soo geliyey. waxaanu halkana ka qoran qaadanaa ardayga horna taa mar walba ee jaamacadda inaanu siino shaqo dowlad hoos ahaan oo sumcaddii jaamacadda yaa kor u qaadaya waa ardaydiinaa maanta ka qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyey. ardayga ka baxay jaamacadda timcadde hadduu bulshada wax ka noqdo, hadduu siyaasadda wax ka noqdo, hadduu arrimaha khayriga ee mujtamaca wax ka noqdo, waxay u soo jiidi doontaa jaamacadda sumcad. waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda oo ah ardayga ugu da'da weyn le jaamacadda oo ah ardayga ugu da'da weyn le isla jaamacadda, iyo weliba siyaasiga da'da yarle ee axmed maxamed bookh oo isaguna ku jiray ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda. maanta runtii sidaa laga soo sheekeeyey ujeedadii ay xukuumaddan sii dhamaanaysa ahayd markii ay diyaarinaysay ee xisbigani wuxuu ahaa waxyaabaha koowaad kaabayaasha ka wareegatay waxbarashadu in kor loo qaado. waxaan markhaati aynu ogonahay intaa lagu guuleystay maxaa yeelay jaamacaduhu waxay kordheen 2010kii ilaa xataa 2017 boqolkiiba boqol iyo konton bay kordheen. dugsiyada hoose dhexe waxay kordheen boqolkiiba lix iyo lixdan. waxaa weeyaan waa tirooyin aan la qiyaasi karin. iskuullada hoose dhexe oo keliya oo aynu dhisnay waa 277 iskuul. markaynu isbarbar dhigno intii aynu xornimada qaadanay oo ahayd 1960kii oo maanta aynu joogno 1970kii oo aan iman karo 7 iyo 50 sannadood weeye, aniga oo aan boonboodinaynin 50kii sannadood waxaynu ka wax qabad badannahay 7 sannadood ee aynu talanahaynin ee ilaahay subxaanahu watacaala ay nagu galadaystay. aad iyo aad baan u faraxsanahay. waxaan maanta soo gebagebay waxbarasho 4 sannadood oo xagga sharciga aad iyo aad baan waanan u hambalyeynaya. marka horeysa ardayda jaamacadda, macalimiintii intaasoo dhan waxaa soo dhisay, waalidiintii iyo bahda saxaafadda kolley dahaan iyaga laftooda ka mid ahaaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. maanta waxay salaamay dhammaan muslimiinta oo dhan. maanta waxa weeye maalinta farxadeyda farxadda badneyd. waxaan anan guud kalay waalidkayga dhalay iyo xaashiga alla. waxaan ku hambalyeynaya dhammaan ardayda jaamacadda timcadde soo baxday. waxaan leeyahay hambalya hambalya dhallinyarada dadaashay ee 4 sannadood soo dadaalaysay iyo waalidkooda la dadaalayay
tima cadde gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinka 10-kii arday ee ugu sarreeyey jaamacadda isaga oo halkaasi dardaaran uga jeediyey geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu xarigga ka jaray laibrariga jaamacadda tima cadde ee magaalada nigibiile waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gebiley.